وسير الدوله وسارد دولست هودا يقاديد كعيرك سومالي لان احمد علي محمود بينح وهول شقو جوغا مقالدا عيرقا وونا وهلين يو اقونيان خدر علي حكين ايامان تقرمي راي قرون كدياردو كهداني مقالدا عيرقا وحنا وسيركو دمان باو كورقال اي حالة دردبتا اي هيستا قرون كدياردا اي مقالدا عيرقا كورمير كاسي كدبنا وحا هل كاسي كهدلي ميد كميدا شقالها وسارد دولست هودا يقاديد كعيرك سومالي لان غوبل كسناق وفافاين كبحيي باهيا قرون كاسي هستا هدا ايربوركو بقول كيبا بقول واحد مودا انو دايعان يحي حكا نقط حكا فلايتكا حكا فرميشن كان اح دولكا داريا الان بادن دولتا او ان انتي هدا اي تلادا هيسي توتالي هبا يارات وحكا قبان حلي دورشا اللي قلي انو مانين ينت دورشا دا كوريسا dad kasta baa dhaw guulaysta laakiin maanta aanu maleeynaa laga gaarsiinaynin taa shaqo xisbiga talada haya oo imi ka qabto gagida sida darteed horta wasiirka waan soo dhaweynayaa wasiir dowlaha marka baahida meesha looga baahan yahay waxa weeye horta marka koobad airport in la xiro oo laga xiro xoolaha oo xadkiisa loo xiro aqoonyahan khadar ali hakeen oo halkaasii ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda faaca weyn ee garoonka diyaaradda ee magaalada ceyri gaabo leeyahay waxaanu nasiib u yeelanay inaynu soo booqano garoonka diyaaradaha magaalada ceyri gaabo ee gobolka sanaa ku yaala kaasoo markaa wasiirku uu doonayo inuu sii indheeyo waxa rajaynayaa iminka hadii la yiraahdo in mudaarka dib loogu soo jeesto oo la dhiso mudane wasiir waxaan kugu wargelinayaa in horumarka ummada ay ka mas'uul yihiin infrastructure-ku sida dekedaha wadooyinka iyo airport-ada aho garoonkan hadii wasiir la furo wuxuu wax weyn ka tarayaa in qurbo joogu si toos ah halka uga soo deegan oo marka garoonka ay imaadaan wuxuu wax weyn ka tarayaa soo booqdayaasha gobolka gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka ciirka Soomaaliland Ahmed Cali Maxamuud bayna oo halkaasii ka hadlay ayaa ka warbixiyay booqashada uu ku yimi garoonka diyaaradda ee magaalada ceyr gaabo aan halkan ku soo booqdo oo kormeer aan ku nimaadno garoonkii diyaaradaha degmada ceyri gaabo oo ah garoon aad u facweyn oo garoon aad ballaaran ah ujeedkaygu wuxuu ahaa laba arimood waa mid inaan ogaano baahida taalla garoonka inta ay leegtahay garoon dejisidiisaba wuxuu macna leeyahay marka diyaaraddu ka soo degayso ka kacayso kulli labadaba waanu aragnay arinta labaad aanu socnay waxa weeyaan inaanu ka diro fariin inaanu halkan ka diro fariintaasoo ah in garoonkan uu yahay ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada bari siiba gobolkan aadka u ballaadhan boqolkiiba 83 ka ah gobolka Sanaag inuu yahay garoonkii baahina loo qabo wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka ciirku waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan garoonka ceyr gaabo ay wasaaraddiisu ugu sameyn doonto xayndaab xadeeya xadka garoonkaasi waxaanu aad iyo aad isku dayna hortay talabada horeysan aanu qaadno in taarki lagu wareejin lahaa meeshan aanu raadino garoonkan oo cabirkiisu yahay wareegiisu uu noqonayo 6 kilomitir macnaha taarka ku wareegaya uu noqonayo 6 kilomitir yaad u salaamayaa dadka ka howlgalay madaarkan ee ilaaliyay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyr Gaabo.